سقاشن كيلومتر يسع لح ساعة دل ديهن أو باهن ديگان معا جيبا وان لغو دل حيسن بيو معان أو دردورة دلقية بحي أو لغا باهن يهي وعقبادها علمدو كجراء سيانو سوت بينا سبح أحادا أيانو روبادا يدا كرهراني هوتيل اللي مغالا دبران jidka in yar ayaa la qaadaa kan boosaaso ee jeega lagu masaxay marka xakamaha la joogo halka gawaarida lagu hubiyo ayaa la dhiftaa mid kale oo calmado u jahaysta waddadii dulka badan ku taal marka dheega waqooyi bari la aado waa raacin xoola daaqeena laakiin oo manow badan inta aan casha la cuskan wadadu waa caadi oo ma caqabad badna dulka intii aan soo dhaafnay waxa uu dhul banaann oo raacina waxaan soo gaaray meelihii caariyamada lahaa laakiin calmado wali ma tagin agaag aan saacadda gaarigu ka cayn waxa ay ka bilaabataa halka waa marka la socdo 20 km oo casha la cuskado jidka waxa loo yaqaan geeldoora waa kan kaliya isku xira oogo iyo xeeb gobolka sanaag dulka aanu marayno dhirtu kuma badna wadadu waxa ay martaa meel duud ah oo labada dhinac lugu ka xigan laag walba isheeda waxaa ku yaal godad xoolaha lagu xareesto maadaama dhirtu yar tahay xilliga roobka xooluhu god kama maarmaan deegaankan cimilada darteed marka aan 3 saac soconay ayaan gaaray halkan laba ka dhigta biyaha casha ikastoo ay ka dhir yar tahay casha inteeda kale ee madow haddana geed la rifay waa halka ugu dheer 2000 oo fiit ayay jooga badda ka sareysa waxa ay kala qaybisaa biyaha xagga midigta iga xigta biyaha u dhaca waxa ay badda cas kaga daraan laas qoray kuwa bidixda iga xigana waxa ay maraan dhinaca baran markii dhowr toog isu dhiibtana waxa ay ku daraan badweynta hindiya wala ka dhaxan badan inta kale ee casha waxa ka soo boodaysa dabayl wixii aan cuf lahayn oo la tuuro ha ka yaabin inay hoos tagaan goobtan ayaan uga degnay dhulkii xeebta u jeeday ee budhiga u ahaa socodkayaga waxaa laga xukumaa laas qoray degmo qadiimi ah oo ku taal badda cas habaasho wacle magaaladii koowaad oo aanu tagno waa tan kaliya ee saaran jidkan xiriiriya laas qoray iyo badan sidoo kale waxaa dhaxmarta wado kale oo casha la wareegta waxa aanu u raacnay dhanka bariga dhulka ay naga xigaan deegaamadii beeralayda ahaa haddaanu dhaqaaqnay ayaan la kulannay qoyska halka degan oo ariga bariisinaya waa 8:00 subaxnimo xoolaha lama sii daayo ilaa qorraxdu qallajiso geedihii xalay sayux u qooyay waxaa laga dhowrsanayaa in afka booge kaga dhalato ariga faarax maxamed ducaale odayga qoyska ayaa noo waramay ogaa suuqa uun baa hadda xoogaa noo daran suuqa magaalooyinka sayladaha xooluhu waa qiimahooda hoos buu jiraa doolarkiina waa kacay xoolihii wax lagu iibsadaaba lala yahay iyada taas waan haysaa masaafadu ma dheera caqabaduse waa marinka meesha aad u socotay oo kuu dhow ayaa jidku kugu khasbayaa inaad maaraysato oo muddo soo wareegto waxa aanu soo gaaray moon ceel biyo macaan inta badan togaga casha ka dilaaca biyahoodu waxa ay gaaraan macagta xeebta u dhow waa durdur dadka deegaanku biyaha iska socda waxa ay ugu yeeraan badawlaho marka dalcadda moon la isku taago waxaa la soo gaaray calmadow dhulkiisa ka dhanaanu soo jafeynay dadkii deegaanku waxa ay noo sheegeen in loo yaqaan calcad inta ku cusubse waa cagaar la yaab leh wadadu dayactir ma hesho dhirtan madaxa isla gashay gaariga isku duuga waxa ay kala hartaa dheeha darawalka yaqaan waa ka taxadaraa midda waxaan gaariga u marinaynaa dhalaalaysada iyo saliidda u marinaynaa walaal dee gaariga maanta leel dhir noqday oo walaariiq miran buu noqday marka waxaan marinaynaa si dhirtu eego sibata gaariga waxaanu halka kula kulannay gaarigii naga soo horreeyey oo jidka jaray ma dhaafi karo gaariga aanu wadanno oo ma jirto waddo kale oo labada gaari isku weydaaran karto maxamuud yaasiin ayaa noo warramay oo noo sheegay caqabadaha ka jira dhulkan dhibaatada nagu haysata waddada gaariga aad aragtaan hadda meesha ku jira wuxuu qaadi lahaa qudaar ugu socday inuu markad ka soo qaado halkaasuu ku xidhan yahay gawaarida kale saas ugu xirtay 2 bilood ama bil baa gaarigii keliya meesha ku jira qoyaankani ma aha biyo ka haray roobab da ay dhowaan waa dhul markii taayirku maro soo butaaca
oo aan biyuhu meel fog jirin ki yara ayaan wadanay ayaa barxay gaariga rara si uu dhiriga uga gudbo waxa aanu gaaray maalintii oo daloltigay koodii duurnimo deegaamadii beerleyda ahaa moon mirci ragaad iyo markad dhamaantood beerleyda waxa u dheer wax xoolo dhaqato aan guurguurin ashu waxa ay u qaybsantaa saddex kala sareeya dhaarca hoose ee xeebta xiga waa godob marinka dhexe oo aanu joogno waxaa loogu yeeraa madar keligii ayaa wadada gawaaridu martaa waxaa jira marinno hoose oo go'doon ah xarigan aan hayo waa xarig isku xira laba tuulo oo adeega loo kala gudbiyo raar balag waa halka iga hooseysa iyo ragaad oo meel sare ah xarigan laguma xiro bini aadan laakiin sahayda kale oo dhan ayaa lagu kala gudbiyaa iyadoo markaas miisaanka la ilaalinayo uu qaadi karo ka ah laba tuulo ragaa tuulo la yiraahdo iyo raar balag isagoo uu kala adeega meesha gaarigu dhigo raashinka reerka hoosena loogu xiro ugu yaraan 100 kiilo marka waxa weeye biyahaasina inta aad joogtid halka inaad qorax aragto waa dhif qabowga dhacaya ma aha dhaxan aad u qarqarayso necow yar ma ahee dabayli ma jirto dhirta dhaadheer waxa ay sahashay dugsi kaymahan jiqda ah waxaa ku yaala meelo bannaan oo loo yaqaan gaso waa halka la degan yahay tani waa mirici beeraleydii aanu ku hoyanay bilo warsame oo ka mid a dhallinyarada dalxiiska jecel haynoo waramo calmadow waa meel aad u cajiib ah waa meel ku wanaagsan dalxiiska iyo bilicda indhaha u wanaagsan waa meel hodona oo dihin waxaa jirta caqabad oo sida lagu soo gaaraya way adag tahay calmadow laakiin caqabadaas iyo safarkaas soo gasha waxaad ilaawaysaa markaad soo gaadhid calmadow gudaheeda ayaa daalku kaa hadhaya markaad timaadid dhulkan aadka u quruxda badan cagaarka ah buuraha leh cimiladu wanaagsan tahay markasta roobku daayo daruuraha iyo nimcada aad arkaysid ma aha inaan dhiiri gelinayo laakiin waa xaqiiq qaadka soomaaliya ay soo geliso kenya iyo etoobiya inuu dalka ka baxo halkan waa mirci oo ku taal calmadow kana tirsan degmada laasqoray ee gobolka sanaag waxaa jira beero gaaraya 80 oo uu ku yaallo qaadka noocan ah dadka deegaanka ayaa nooga warramay arrintan waxaanu beernaa qaadkaa qaadkaas oo heereri ah oo wadani ah weeye oo haddii wado loo helo ku filan soomaaliya oo dhan dhammaanteed oo la hagaajiyo oo la tayeeyo laakiin dowlad la'aan bay ahaydoo annagu unbaan iskala tabci jirnay ragga beeraha jaadka halka ku leh waxa ay aaminsan yihiin haddii ay jid heli lahaayeen inay dhaqaale ka samayn lahaayeen jaadka halka ka baxa waxaan idiin sheeganaa haddii qaadadkani ay heli lahaayeen fursadahooda iyo dhaqaalahooda iyo wadooyinkooda inaan qaadka kenya iyo etoobiya keento dhaqaalaha soomaaliyeed u baxeen 15 qof oo aan wareysanay intaan joognay halka waxa ay ka siman yihiin hal mid oo ah caqabaddu inay tahay wadada xaamilooyinka iyo umuluhuba waa ku dhibaataysan yihiin tii xanuunsata oo uur leh gaadhi lagu qaado lama helo wadona ma jirto xabad kiniino la siiyo male xabad dhiig joojina male xabad dawaa male tan umulaysaa waa la mid tii ugu dambeysay kal hore way ku dhimatay waa dhiig baxday way dhimatay qabrigaa la geeyey waanu geynay xasan xirsi axmed waxa uu noo sheegay in duruufta dadka halka ku nool ay bartay duruuso kale oo khatar keeni kara qofku anigu halka aanu daawada ka dhigano dab baanu saarnay xoolo dab ah qofku marku waxaanu soelkaa ka xanuunsado dab baanu qaadnay waxaanu geenay baxal iska weynaad wax maxaara ama toori baanu kaga saarnay ruuxu markuu umulaayo wax kale goorta aanu garan weynay sidii waayada horeeto baanu xidid usoo qodnay dhir baanu xidid uga soo qodnay walanbar geedkan ku eega caleysada geedka inuu dilo allahu aclam ba waxyaaba aanu ku noolnahay waxyaabaha marin xumaanta deegaankan ka jirta waxa ay caqabad ku noqotay noloshii kale ee dadka inta aan horumar la gaarin halkani ma leh meelo ubadku wax ku bartaan waa tan xaliima cabdi axmed oo ka mid a waalidka halka degan caruurtu ma haysato aqoon diini iyo maadiyan midnaba ma haysato goob caafimaad oo lagu daweeyo waad ogtahay caruurtu iska xanuuna badan tahay shuban baa ku dhaca xanuuno kalaa ku dhaca dee meel ama irbad lagaga dhifto ama kiniin ay ka helaan midna ma laha waa meeshaa dee duurka ah oo hayjada ah almadow waa dhul taaga waxaa dadku si joogta ah u dhegaysanayaan warbaahinta daljir f m ta boosaaso asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu waa
محمد حسن دلور ما انت دلجر المدوب.